waxaan u leenahay halgan cusub baa la bilaabayaa. Halgannadii hore waxaynu arkaynaa inay madaxdii noo soo halgantay fashil geliyeen shacabow. Halgan ayaa inoo bilaabmay mudaharaadka. Nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Shirka jaraa'id aynu maanta halkan ku qabanayno haddaan nahay xildhibaanada isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah, ujeeddadiisu waxay daaran tahay laba: kow, in marka hore aynu ku soo celinno xukuumadda xayndaabkii iyo hannaankii aan ku soo caanamaalnay ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay xukuumaddu maanta laashay iyadoo isticmaalaysa awoodo aanay lahayn awoodda shacabka leh. Waxaan kaloon doonaynaa ujeeddada aanu halkan ku qabanayno shirkan jaraa'id daaran yahay, waxaynu ognahay aynu maanta ugu baaqaynaa shacabka inay mudaharaad u soo baxaan, iyagoo ka mudaharaadaya taa hore oo ah haddii aynu ka tagno dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo nidaamkii aynu ku soo caanamaalnay inaynaan helayn degganaasho iyo xasilooni, inaynaan helayn ayaan shacabka u sheegaynaa. Oo ay xukuumaddu maanta siday xadhka u goosatay ee maaragtay ku tagrifalaysa awoodihii iyo cashuurtii danyarta laga qaadayey hay u soconayso, taasna aynu u baahannahay inaynu cod ku muujinno inaynu u baahannahay doorashooyin, doorashaduna lagu qabto waqtigeega. Ujeeddada labaad, maanta waxaynu arkaynaa noloshii dadku inay ciriiri ku jirto oo ay qaaliyowday, oo waxa weeyaan iska daa wax kale qoysku aanu waalidku laba caruura waxbarasho ka bixin karin, qoyska caafimaad aanu cabudkooga u awoodi karin, wax weeyaan xukuumaddeennuna ay ka sii jeeddo. Markay noloshu qaaliyowdo, waxaa keenaya kow cashuurta oo waxa weeyaan shacabkeennu ay bixiyaan oo qaali laga dhigay. Waxa weeyaan miisaaniyadda 350 milyan waxaa laga ururiyaa jeebadaha shacabka Soomaaliland ayaa laga soo saaraa. Xukuumaddu way u naxariisataa markay noloshu qaaliyowdo shacabkeega, cashuurta way ka jabisaa, hannaan hay ku noolaan karaan oo nolosha iyo dadku sidii ay u noolaan lahaayeen miciishadda iyo qudaltarooriga ayay ka shaqaysaa. Wasiirkii iminka wuxuu bilaabay miisaaniyaddii 2023 inuu adoroso. Waxyaaba ay ka fikirayaanna waa inay beeriyaan sidii caadadu ahayd oo shacabka culays mar labaad la saaro. Shacabku ma qaadi karaan culays intaa leg. Xukuumadaha kulmiye ee kala dambeeyey waxa weeyaan markii dawladdii daay riyaale waxa ay miisaaniyaddu 4 milyan, tobankaas sano waa la 10 jeer libin laabay, 400 milyan bay ahayd tan ugu dambeysay, tan iminkana waa la kordhinayaa, dadkun baa culays lagu kalifayaa. Marka waxaynu ognahay noloshu markay qaaliyowdo ay dadku waxay cunaan waayaan oy gaajoodaan. Maanta meel walba waxa weeyaan baahidu way taallaa, dadkeennu dan yar iyo faqriba maaragtay ay iskugu wada biyashubteen. In yar oo madaxa ayaa xoolo urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaanu doonaynaa inu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga ay nagu noqotay. Suudaan waad ogtiin xukuumaddii Cumar al-Bashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiiba qaaliya, raashinkiiba 150 wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiiba qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. War waxa weeyaan waxaanu leenahay soo baxa. Dadka aanu ugu baaqayno mudaharaadka inay shacabku maanta awoodda iyo kaa gacanta ku haya oo dalkan badbaadin kara, waxaanu leenahay halgan cusub baa la bilaabayaa. Halgannadii hore waxaynu arkaynaa inay madaxdii noo soo halgantay ummaddii fashil geliyeen oo waxay u soo halgamayeen iyo ujeeddadiiba ay ka leexdeen, oo waxa weeyaan maanta musuqmaasuqu cirka u maraya ayaynu arkaynaa. Laba qodob baan ku soo koobayaa. Shacabow, halgan ayaa inoo bilaabmay. Halgankaas oo ah kii nolosha, kii barwaaqada, kii badhaadhaha, kii iskutashiga, kii nabadda, kii wadajirka, kii horsocodka iyo aqoonsiga aynu ku gaadhaynay iyo walaalnimada iyo midnimada. Halgankaasi waa kii midha dhalayay ee maanta mustaqbalka dhallinyarta bilaa shaqada ee rajo la'aanta shaqo la'aantu dishay ee wada jaamiciyiintii ay shaqooyin iyo madaxay waddankooga kaga noqon lahaayeen nolol fiican ay ku noolaan lahaayeen iyagoon loo kala abtirinayn, iyagoon qabiil loogu yeedhayn. Halgankaa maanta aynu galayna ee mudaharaadka
nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel ku weyn oo la isugu imanaya way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midid ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta uu soconayaa ilaa xukuumaddeenna aynu jilbaha u ridayno. Waad mahadsantihiin oo aynu gaarayno ujeeddooyinkeenna.